kulanti wacnu wanaagsan daawada halkan waa hiiraan weyn ku soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka kooban ee hiiraan weyn qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Soomaaliland oo ka jawaabta hadalkii ka soo yeeray dawladda Itoobiya ciidamada mucaaradka ee magaalada Garoowe oo laga saaray gudaha magaaladaasi wada hadal iyo waanwaan ka soconaya maamul goboleedka Puntland magaalada Baydhabo oo laga furay shir muhiim ah u dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed dibaddana waxaad ku daawan doontaan xisbullah oo sheegtay in ka badan 48 gantaal in ay ku garaacday goobo muhiim ah oo Israa'iil ay lahayd marka la doornimo wanaagsan ayaan hawadeedan ka leenahay qodobadii ugu waaweynaa warka kooban ee hiiraan ayaa soo daawateen markana u diyaar garooba qodobada iyo waliba qodobo kale waa duhurnimo jimcaha taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha 11-aad ee November ee sanadda 2023 haddii aynu ku bilowno Soomaaliland ayaa waxay ka jawaabtay warkii ka soo yeeray dawladda Itoobiya ee ku aadanaa in ay markaasi gacanta ku dhigtay 95% dekedda magaalada Berbera oo ay sheegtay inay wada hadal ay kala gashay dhinaca Soomaaliland Soomaaliland ayaana sidoo kale arrintaasi ka hadashay iyadoona beenisay warka ka soo baxay dawladda Itoobiya wakaaladda wararka Itoobiya ayaana sidoo kale wasiirkeeda gaadiidka iyo saadka waxa ay markaasi ka soo xigteen wada hadalladaasi ay marayaan meel wanaagsan isagoo Xuseen Itoobiya 95% badeecadaha ay la soo degtay iyo sidoo kale kuway dhoofiso ay u isticmaasho dekedda Jabuuti wasiirka ayaa waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo lagu raadinayo dekedo kale isla markaana ay meel wanaagsan ay marayaan wada hadallada ku aadan isticmaalka dekedda Berbera sida ay sheegtay BM isagoo ka jawaabay ayaana sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliland waxa uu ku adkaysay in aysan markaasi waxba ka jirin sheegashada Itoobiya arrintani waxay sidoo kale ku saabsan tahay sheegashadii hore ee 19% ayuu yiri wasiirka oo sheegay in arrintani mar hore ay ahayd warkeedina markaasi hadda uu dhammaaday heshiiskaas ayuuna sheegay in Itoobiya ay ka soo bixi waysay shardigii laga rabay ay markaasi ay ugu qabatay inay qayb ka noqoto dekedda Berbera ay markaasi haatan gacanta ay ku hayso shirkadda DP World Itoobiya waxay sidoo kale ay bixin waysay lacagtii laga rabay sidaas ayayna sidoo kale ku waysay qaybta ay rabtay ayuuna yiri wasiirkeeda uu sii raaciyay hadalkiisa dad badan oo ku nool geeska Afrika oo Soomaalidu ay ugu horreysay ayaana sidoo kale walwal ka muujiyay in Itoobiya ay si walba ay ku qaadan doonto badaha ku teedsan wadamada ay dariska ay yihiin abi ayaana sidoo kale horey waxa ugu digay in deked la'aanta dalkiisa ay mustaqbalka ay noqon karto il culadeed waxaana uu sidoo kale ku baaqay dadaallo wax looga qabanayo arrintaasi si loo ilaaliyo xasilloonida gobolka Itoobiya ayaana sidoo kale albaabkii badda uu ka soo xirmay sanadii 1993-kii markii Eritrea ay heshay madax banaani kadib 30 sano oo dagaal ah Soomaaliland ayaa sheegtay inay ka gooday Soomaaliya 30 sano ka hor balse ma haysato aqoonsi caalami ah taasoo adkaynaysa heshiis kasta oo Itoobiya ay markaasi ku doonayso inay dekedda ugu hesho Soomaaliya iyadoo aanan soo marin dawladda federaalka Soomaaliya dawladda ayaana sidoo kale horey waxay u sheegtay inay diidso codsi ugu yimid dawladda Itoobiya oo ku saabsan in ay markaasi la gasho wada xaajood ku saabsan sida ay markaasi ugu heli lahayd dekedda ku deesan badacas inkastoo Soomaaliya ay si aad markaasi uga go'an tahay horumarinta nabadda amniga ganacsiga iyo isdhexgalka geeska haddana ma xiiseynayso bixinta helitaanka hanti markaasi istaraatiiji sida dekedda waxaa sidaasi warbaahinta Bloomberg u sheegay wasiirka dawladda arrimaha dibadda Cali Cumar Cali Balcad madax banaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya bariga iyo badda hawada iyo sidoo kale waxa uu sheegay in markaasi dastuurkeena ay muhiim u tahay sidoo kale muqaddas ay tahay oo aanan markaasi arrintaasi ayna dawladda federaalka Soomaaliya marnaba ayna ka labalabayn doonin waxa uu sidoo kale uu sheegay in dawladdu ay arrintaasi ay dadaalo badan ay ku bixinayso iyadoona sidoo kale sheegtay in dawladda federaalka Soomaaliya in aynan markaasi ay noqon karin arrimaha siyaasadda mid markaasi lagala gorgortamo wadamada qaarkood ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa magaalada Garoowe
ayaa la soo wariyay in wada hadallo kadib laga saaray gudaha magaaladaasi iyadoo maalmihii ugu dambeeyay wada hadallo ay ka soconayeen oo ay wadeen isimada dhaqanka ku aadan sidee markaas loo qaboojin lahaa xisadda ka taagan magaalada Garowe isimada dhaqanka siisay qaatum ayaa magaalada Garowe ka waday dadaallo ay markaas ku dhaxdhaadeen ayaa madaxweynaha maamul goboleedka Puntland siyaasiinta mucaaradka ayaa ku guuleysay inay xaaladda cagaha u dhigaan maamulka dani siyaasiinta mucaaradka ayaa soo qilaafsan arrimaha doorashooyinka isimada dhaqanka ayaa ku guuleysteen mucaaradka ay ku qanciyaan gudaha caasimada Garowe in laga saaro ciidankooda iyagoona sidoo kale kuwa maamulka madaxweynaha dani lagu adkeeyay in aysan sameynin wax dhaqdhaqaaq ah oo xiisad abuuri kara qaar ka mid ah isimada dhaqanka siisay ayaa sheegay in ay ku rajo weyn in ay wada hadal ay isugu keenaan labada dhinac si xal loogu helo ismarwaaga doorashooyinka madaxtinimo ee ka taagan magaalada Garowe oo qarka u saaran in uu isku bedelo dagaal iyo sidoo kale gacan ka hadal isimada dhaqanka ayaa horey ula kulmay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dane isagoona ka ogolaaday in uu wada hadal uu la galo siyaasiinta mucaaradka dadaallo kala duwan ayayna sidoo kale wadaan isimada dhaqanka siisay qaatumo ayaana weli socda si markaasi xal waara looga gaaro muranka doorashooyinka u dhexeeya madaxweynaha mudaxiladkiisa uu dhammaaday iyo siyaasiinta mucaaradka kaasi oo sababay in cabsi awgeed ee magaalada Garowe ay ka barakacaan qoysaska hadda ku nool taasi oo markaasi ayna saameyn ku yeelan karto dagaalada la soo wariyay in maalmihii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen qaybo ka mid ah magaalada Garowe hore ayayna sidoo kale waxaa markaasi ayna dagaal ugu dhaxmaray mucaaradka iyo ciidamada kale ee maamul goboleedka Puntland magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafda Garen ayaa la soo wariyay inay ka furayaan shir muhiim ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gumeelgaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u furay shaacinta farta rasmiga ah ee Mayga furitaanka shirka waxaa goobjooga ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafda Garen xildhibaane ka tirsan labada aqal wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka golaha wakiilada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xildhibaanadeysii wasiirada maamulka gudoomiyaha ayaana gunaanadkii shirka khudbad ka jeediyay waxaana uu sheegay afka mayga uu yahay af hodan ah macna badanna leh ayna sidoo kale ku hadlaan dad badan oo Soomaaliyeed kuwaas oo ku kala nool qaybo badan oo ka mid ah dalkeena gudoomiyaha Sheikh Aadan Madoobe ayaana bogaadiyay isla markaana dhiirigeliyay guddiga ka soo shaqeeya qorista farta mayga oo maanta si rasmi ah looga shaaciyay waxaana uu sidoo kale wuxuusay in halgan dheer loo maray muddo badanna markaasi lagu howlanaa sidee markaasi loo qori lahaa farta afka mayga waxaana uu sidoo kale sheegay in gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya in uu aad ugu faraxsan yahay arrintan iyo sidoo kale in uu furo shirkan isagoona sidoo kale sheegay in maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu arrintani uu diiradda uu sii saari doono qodobadii gudaha warka kooban ee hiiraan weyn ayaa soo daawateen markana dibadda hadii aynu eegno xisbullah ayaa in ka badan 84 gantaal waxa ay ku garaaceen fariisimo muhiim ah oo Israa'iil ay ku lahayd waqooyiga Lubnaan ayaana sidoo kale qayb ka ah weerarada muddooyinkii ugu dambeeyay soconayay inkastoo Israa'iil iyadana markaasi ay sameynaysay weeraro iska caabin ah oo ay ku qaadaysay dhinaca markaasi xisbullah kooxda xisbullah ayaana dalka Lubnaan waxa ay sheegtay in 84 gantaal ay ku garaacday xarunta dhexe ee ciidamada lugta Israa'iil ay ku leeyihiin saldhigga military ee u dhow waqooyiga Israa'iil bayaan ay soo saartay Khamiis ayayna xisbullah waxa ay ku sheegtay inay sidoo kale gantaal la hagayay ee ku garaacday taangiga markaasi Israa'iil oo yaalla meel u dhow magaalada lagu magacaabo Shutul Iran ayna sidoo kale beegsatay ciidamada lugta Israa'iil ee ku sugan aagaasi waxayna sidoo kale markaasi weerarkan ay ku qaadeen fariisimada ciidamada Israa'iil ee isku imaatanka askarta subaxnimadii Khamiista oo ay ku jiraan ayaana lagu yiri goobo muhiim ah ciidamada Israa'iil ayaana dhankooda waxay sheegeen inay qabteen tiro ka mid ah duqeymaha kadibna ay adeegsadeen diyaaradaha qumaatiga u kaca
iyo diyaaradaha dagaalka si ay markaasi duqeyn u duqeyaan kaabayaasha iyo goobaha kale ee gantaalada markaasi laga hago. Dhanka kalena wakaaladda wararka ee Lubnaan ayaa waxay sheegtay in ay markaasi la diwaan geliyay tiradii ugu badnayd oo madaafiic iyo sidoo kale duqeymaha Israa'iil ay ka geysato koonfurta Lubnaan tan markii uu dagaalku bilowday 8 Oktoobar. Wakaaladdu waxay sheegtay in Khamiista in dhowr magaalo oo ku teysan xuduudda ay subaxnimadii ay ku dhaceen madaafiic ay ku rideen, iyagoona sidoo kale sheegay inay sii laba jibaari doonaan maadaama khasaare xoogan ay gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda. Warkii goobna waad kala socoteen Hirawin waa nageyntaa.